Aleyhi Salaam iyo Mursi dunida ka joogtaan. Bisha barakeysan, Ilaahay inaga aqbalo acmaasha iyo soonkaba, jeclaysteena sharaabyo idin soo geliyo bisha barakeysan. Waxaan samayn doonaa imkana sharaab ka kooban xabada muuska ah, iyo xabada cambaruudka ah, iyo xabada tufaaxa ah. Ayaan iyadana sharaab kale ka diyaarin doonaa insha Allah. Waxaan joognaa waqtigan diamond cream fruitka dushiisa. Marka muuski iyo cambruudkii tufaaxi aan saas ku soo wada gooyay, waxaan ku ridan doonaa yakama. Sidoo kale waxaan ku darayaa malqaacad iyo garaam. Iyo malqaacad malab ah. Waxaan ku darayaa sidoo kale. Waxaan ku daboolayaa mishiinkan markaan koob ku xirayaa. Waxaan shiidi doonaa markaan waxaan dooran doonaa smoothie. Markaan waan bilaabi doonaa. Ayran ka soo goostay. Mirihiisa way ka daateen. Marka waan dilaacinayaa dhexdiisa si uu koobka u qabsan karayo.
isagana wax ku ridi doonaa xabada tumbadaa oo markaa uu eeg kalarka dhanka tufaaxa sidaas markaa koobka sharaabkana diyaar ku yahay qofkii aad u geysan uu aad u